wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abubakar Maxamed oo hawlo shaqo u jooga magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceyrigabo ayaa saaka kormeeray xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ay ku leedahay magaalada Ceyrigabo waxana ugu horeynba wasiirka warbixinka siiyay hawlaha xafiiska iyo sida uu shaqeeyo isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ee gobolka Sanaag xafiiskii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Sanaag waan kugu soo dhaweynaynaa wasaarad ballaaran oo wasaaradda shaqeynaysa sistemkeedii iyo wixeediiba oo magaalada soo shaqeynaya waxaa laga yaabaa lixda gobol ee magaalada Soomaaliland inay magaalada gobolka Berbera mooyaan inta kale ay lambar koob ka noqoto dadku liisamada iyo bileedadaba u baahan yihiin. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro iyo maayirka. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay dhimashadaada. Waxaan rajaynaynaa in wax badan inoo suuragalaan oo aad noo qabto insha allahu. Adiguna waxaad timid dalkaadii dadkaadii wasiir soo dhow baan kuleenahay. Meesha maryada hawlaha guud ba markii hore lahaan jiray idinkuna isku mid baa haydeen hawlaha guud iyo wasaaradani. Meesha oo dhan waa shaqo badan tahay. Waxaan rajaynaynaa wasiir, maadaama aynu xarintii gaadiidka iyo jidadka joogno maanta, dayax ka muuqdanaad aragto. Inkastoo xafiis ahaan dee network idin xuliyo uu shaqaynayo, haddana dee shaqaalihii qolka yara apartamentary ku wada xariisan yihiin, agastation bay u baahan yihiin. Waxaanu idinka filaynaa gacan degdega wasaaradda, waanu ku talagalaynaa inaanu ciidankaiyo iyaga kala raro oonu meeshau bannayno inta taaga iyaga waqtigii dee laga wada maarmo. Waxaanu kuleenay kusoo dhawow gabagabadiina Cabdullaahi Abubakar Maxamed, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono baahiyaha dhanka xafiiska ee ka jira wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Soomaaliland, isagoona sheegay in xafiiska wasaaradda ee gobolka Sanaag uu shaqayn doono sida xafiiska Hargeysa uu shaqeeyo. Ishaam Calina kulimaanta waxaan dareemaynaa baahidiina waan arkaynaa. Baahidiina ugu weyn waa xafiisyo, saa uu sheegay gudoomiyuhu. Insha allahu waxaanu ka qaban karaynana waan ku dadaali doonaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaa kaloo aan idinku bishaaraynaynaa guud ahaan Soomaaliland iyo gaar ahaanba gobolkana inaanu dhowaan jeclaa inaan laysanskii la bixinayo la bixiyo. Qorshaha wasaaradduna maaha in gobol qura amba caasimada qura laysan loo soo doonto. Waxaad awood u yeelan doontaan insha allahu hadoola ka dhigo sida gobollada kale inaad circulation buugga gaadhiga kala wareejinta laysanka iyo plate numberskaba aad maarata qayb ka noqon doontaan. Xafiiskani sida xafiiska Hargeysa u shaqeeyo insha allahu shaqayn doono. Waad ogtihiin rag tiim waa lasoo tababaray, kolay tababar kale inoo soo socda insha allahu hadoo la ka dhigo. Marka waxaan doonaynaa dad ahaan iyo xafiis ahaanba wixii laad kala qaban karo inaan idiin dadaalo insha allahu hadoo la ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin soo booqdo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceyrigabo.